dakhliga gudaha ku talagalka sanadka miisaaniyad sanad miisaaniyadka 2025 ka ayaa ah wadar gaaraysa 4,93,373 milyan aan ku noqdo halka 4,93,373,000 iyo $4 halka uu ahaa miisaaniya sanadadkii 2024 wadar dhan 346,276,000 oo u dhiganta koror gaaraya 4.2%, taasoo runtii muujinaysa dadaalada dowladdu gelisay dardargelinta dakhliga gudaha in ay runtii mara dhalayaan oo ay samaynayaan isbeddel la taaban karo. Hase yeeshee, maadaama sanadku gabagabay yahay oo weli dhowr bilood noo hareen, ku-talagalka rasmiga ee aanu filayna uu ka sarreeyaa kii miisaaniyadda lagu ansixiyey oo ahaa 346 milyan. Ku-talagalka sanadkan aan filayna inay miisaaniyadda dakhligu ku soo xidhmaa waxa weeye 360 milyan oo tilmaamaysa runtii oo daraskan samaynay inuu ku iman doono dheeri dhanka dakhliga. Dhanka kharashaadka joogtada ah iyo mashaariicda ayaan rabaa inaan iyadana si kooban uga tilmaamo. Ku-talagalka miisaaniyadda dhanka kharashaadka ayaa guud ahaan waxaa lagu qiyaasayaa wadar dhan 342 milyan oo macnaheedu tahay 1,342 milyan halka ay ka ahayd sanadkii 2024 1,079 milyan oo keenaysa farqi ah 263 milyan oo muujinaysa iyaduna inuu yahay kororka miisaaniyadda dhanka kharashka inuu isleeyahay 24% ama 42%. Kharashka joogtada ah ayaa qorsheysan sanadka u qorsheysan sanadka labada kun iyo shan iyo labaatanka ayaa ah qadar dhan 610 milyan halka mashaariicdu ku yihiin wadar dhan 731 milyan. Kharashka ku-talagalka miisaaniyadda 2025 ayaa u kala baxaya madaxyadii caadada ahayd ee had iyo jeer alaan miisaaniyadda kusoo diyaarin jirnay, sida adeega maamulka, adeega difaaca iyo amniga, hay-adaha adeega dhaqaalaha, hay-adaha adeega caafimaadka oo wadarta guud isugu tegaya. Waxaa sidoo kale yana xusid mudan oon rabaa inaanan ka tegin inta aanan soo gabagabaynin in dhanka mashaariicdana runtii uu jiro koror sanadkan halka sanadkii hore 500 milyan lacag qadar guud ahaan lagu qiyaasayn oo miisaaniyadda gelinay. Sanadkan mashaariicda miisaaniyadda ku jirta 700 milyan ayaa ay noqonaysaa guud ahaan. Mudanayaal iyo marweyn, xildhibaanada sharafta leh, waxaa aan rajaynayaa inaydun darsi doontaan miisaaniyadda guud ee hor taalla marka guddigu uu ka soo shaqeeyo. Wixii su-aalah ee aad qabtaan iyo afkaarana aad ku biirin doontaan, aana diyaar baan u nahay inaanu ka jawaabno weydiimihiinna iyo faallooyinkiina labadaba. Aad iyo aad ba u mahadsan tihiin. Intaasaan ku soo gabagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane gudoomiye, sida aad hore u sheegtay.